بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه الكرام. يقول الله سبحانه وتعالى جل شأنه إلهي وحليه جل شلاله: ولا تقولن هدهن أو هدهن لشيء شيء هودهن إني أنو فاعل ذلك شيء أسان غدا برسمين هدهن إلا أن يشاء الله إلا ملتبسا متكدهن إنا تهي ماهن أن يشاء الله بمشيئة الله دونست إلهي إنا تكدهن تهي ودونست إلهي أتكد واقدموه وتراهد إن شاء الله تعالى. والجدل وحوي سو نزولك وحال رعايتنا وحيا هيد نبي صلى الله وسلم وبارك عليه أي وحي سؤالين قلوينك أهل كتاب كاها روح ذا النوشك حقيقة الروح ذا نوغة هذا وحي كلي ويديين أصحاب الكهف نبال نوغة الشيكة مركز النبي كيري صلى الله عليه وسلم بريئي ماذا بريئي ندين كغة الشيكة وحي يجي مركب بريئي كسو دبدعي بريئي ماذا ويري نبي صلى الله عليه وسلم أي وحي كسو دبدعي مركو سو دبدعي أي إلهي سبحانه وتعالى إلا أرن كانوا ودي إنه إلهي سبحانه وتعالى وحسوسيه نبي صلى الله عليه وسلم هداد وحده يسيد مشيئة إلهي هكتك مشيئة إلهي هكتك وحكستأوض كل قاق يسيد أما قولها النقضة أما فعلها النقضة إن شاء الله تعالى. محايل نبي الله سليمان عليه الصلاة والسلام وكي حديثك صحيح وقصة أروري لا أضوفن الليلة على 90 امرأة عاو وحن وريق سقاشن هوين وزوجات كيغا كمدة مدول باهنا وحي إيدا لدونتا ويل جدك إلهي كجي هذا أي إيدا لدونتا محوك رأى مركز سقاشن ويل ودينت مركز يعني الدفاع وكربا لكن إن شاء الله موصن بهم. هل هوين يقول كما إيسان يالا إلا هل حبا أور يالتي أيضا سيور الدموية وعنوك عندما يسهين دشي مركز انت سحوي وتربيه إلهي سبحانه وتعالى وتربيينا أيه مروا الباب مشي هذا إلهي إن لقيت تجل وأذانك أويهاي محدود أويهاي أودي سؤال حديدا تهاي ولذلك هو أسلوب لما أنت إنه يا الله أوقفكم مروا الباب مركو وحشي أيه أما أويه فعل كاسا سمين إنه يرى إن شاء الله تعالى تاس واحد دليل تاي أذان كاس إنه وحول الباب إلهي دب وعلينا رب سبحانه وتعالى ومعبودك إنه وحول بودب وعلنا يهدنا وآمن سنهاي تلاب إنه سنقاد كرن فعلنا وسنكون كن كدع كرن إلا إله الدونستي سموه سبحانه وتعالى وما تشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين. واذكر حس ربك ربك حس إذا وقتك حس نسيته ولذلك حق فقه مركز لجوغو مسائل كفقه ومشي آدم كتعلق مركز لجوغو يعني قفكو هدو يراهو حتى هوين يديسي وكو يراهو واد إغفران تهي إن شاء الله أنت طالق إن شاء الله كما فرميسي هدو ولجيه تعليق تعليق الطلاق بمشيئة الله هدو ولجيه كما فرميسي محايا لأن مشيئة الله تعالى مجهولة هوين تن إنو إلهي سبحانه وتعالى دوني فإن لفره إنو سن إرادين وسن دونين لما أغل هذو غفك دارتي أو كلا يعقودي أو دمك حرم ميسو مشي هذا هذو تعليق ولا جيد والله وحاسوا السمينا إن شاء الله وحاسوا السمينا إن شاء الله يمينتنا معقد ميسو دلاقنا محرم ميسو هذو مشي هذا تعليق للي ماد مركبوا اللفظي عجائب له إلا إن شاء الله. واذكر ربك ربك حس إذا وقت نسيت آد هلمانتي غفك هذو إسهل مامو أو رب سبحانه وتعالى مشي أديسي إنو الدبرلقو هذا الكيسي وهل مامو إلهي وحليه سبحانه وتعالى قذالك الشيك قذالك الشيك هدي أذهل ما انتد حالة داس مركز حسوسته ومشيادي إلهي كقود عدو مشيادي إلهي مركي قلبك وكسور عدو كود واق مركز كبعد. واذكر ربك ربك حس إذا وقتك حس نسيت أذهل ما انتد ومشيادي مركي كقود عدو محلق ورهد أذهل ما انتد قذالك عدو. وقل عسى وحو مذيه أن يهديني ربي ربي جاي إنه يهانونيه لأقرب
مد دواشه بدن ويو حنونيو من هذا المذكور من قصه اصحاب الكهف من هذا المذكور في قصه اصحاب الكهف قصه عن اصحاب الكهف طريق كدواشه بدن انو حنونيو الهي مدن يحي رشدا من رشد حق حنونتنا اوغ دواشه بدن حق حنونتنا اوغ دواشه بدن معاني فر بدن ايدن لو معنيا معناها هدا اعراب كان ان كودنا وحوي وحو نقن ايده معنيهدو الهي سبحانه وتعالى وحتراها نبي الله محمد صلى الله عليه وسلم الهي وحو مدن يحي قصدن عجائب ان كست الهدهي او دد بدن اي كو حنوني كران او اود الهي ايات كونيغا اه كودا اوغو واوين قصدن عجائب تلا اي كميتahay هدا وحتراها qisadan ashaabul kahfiga wax kale oo ka dhawaasho badan oo dadku ay ku hanuuni karaan ayaa dhici karta ilaahi subhanahu wa ta'ala inuu ugu hanuuniyo si ummaduna dariiq ka dhaw dariiqaas ay uga fahmaan ilaahi wahdaniyadiisa wa ficlan way dhacdayo qisasul anbiya wa rusul lagu faafiyay quraanka kariimka ah oo uga dhawaasho badneed qisada ashaabul kahfiga in badanna dad badan ay ku hanuuneen marka waxa way hidaayadu inaysan ku koobnayn iyo aayadka kooniga qisatu ashaabil kahfi kaliima inay ku koobanto bal ilaahay wuxuu leeyahay duruq iyo wasaail badan oo tan ka dhaw oo ilaahay qofka uu ku hanuunin karo kuna dareesiin karo xigmadiisa iyo wahdaaniyadiisa iyo rabbaaniyadiisa ilaahay uu ku fahamsiin karo ma aha duruqda kale iyo wasaailka kale inay xiran yihiin dariiqa ashaabil kahfi bisna ilaahay dadku ku fahamsiin karo تعالى المجد وصائل بدنا جهت إله سبحانه وتعالى أيضا معني الساس والنغمر وقل وحاترا عسى وحامضا أن يهديني ربي غي إنو إحنونيه لأقرب وإحنونيه متكد وشبدا من هذا المذكور في قصة أصحاب الكهف وركن القصة والشيغي قصة أصحاب الكهف الدريق كدو رشدا من رشد حق هنون كان أقدو وقل وحنوني كروكاس إنو إله بيانيه oo ilaahay ugu hanuuniyo ayaa suurta gala sidaas dhahu macnaha kale waxa weeye oo mufasiriinta aayadan ay ku fasireen wa qul asa an yahdiyani rabbi li aqrab min hada rashada oo xilay mufasiriinta qaar kood waxa loo jeedaa markii qofku uu leeyahay waxaasan biri sameeyna oo mashiicadii la xiriirtay leeyin waxaasan biri sameeyna insha allah marka tiraahid haddana waxaad caqiideysaa berri insha Allah waxaan sameynaa markaad leedahay inay suurtagal tahay berrida xilli ka sokeeya in Ilaahay sheegay uu ku suurtagelin karo asa an yahdiyani rabbi li aqraba min hada rashadan waqtigan anigu aan qabsaday oo mashiicada Ilaahay aan ku xiray oo niri berri aan waxaan sameynaa insha Allah waxa dhici karta Ilaahay dariiq ka dhaw oo berridiiba ka dhaw saacadaydan ba Ilaahay wixii inuu xaqiijiyo oo waxa noqon marka amalka Ilaahay aad u qabto waasic ka dhig qalbigaaga Ilaahay wasci uga dhig subhanahu wa ta'ala wallabithu Ilaahay wuxuu ka hadlay muddo ay joogeen ashaabul kahfi wallabithu way nagaadeen ashaabul kahfi fi kahfihim gudkoodi ay ku jireen ay ku nagaadeen 300 sadah boqol oo sinina min sinina sanooyin ah ay gudkii ku jireen wasdaadu waxay ziyadsadeen 99 sanana way ziyadsadeen wa binisba li shuhuril qamariya hisaabta markii lagu xisaabo bilaha yaani qamariga markii lagu xisaabo dayax markii lagu xisaabo ama markii lagu xisaabo taariikhda ama xisaabta shamsiyada la yiraa waa 300 oo gaw ah 300 oo gaw maxay yeelay boqolkii sanaba wareega labada taariikh ay is dheer yihiin midan qamariga ah iyo midda shamsiga ah boqolkii sanaba waxaa soo baxaya tafaawud u dhaxeeya 3 sano boqolkii sanaba waxaa soo baxaya tafaawud 3 sano boqolkan 3 sano ka soo baxay boqolkan kalena 3 ka soo baxay kan kalena 3 ka soo baxay meeqa isku noqdeen 9 marka tafaawudkii yaa la xisaabay amma binisba lil xisaab shamsi waa 300 oo sano oo go'an laakiin 9 ziyadadu waxay ka iimaaneen maadaama islaamku mar walba uu fiiriyo shuhurta qamariga dayax oo ku xisaabtamo boqolkii sanaba xisaabta waxay isjiri tafaawud ka dhaxay 3 sano
marka ajaayibta waxaa kamida 309 sano ayay ku jireen godkii oo halka ay ku hurdaayeen markaas ilaahay subxaanahu wa ta'aala intaas uu xifdiyay intaas uu meesha ku dhaqaaleenayay qoraxdoodiya laga ilaaliyay jirkoodiya la xafiday noloshoodiya la ilaaliyay sidaas ilaahay u ilaaliya qof walba oo ilaahay isku xira oo qof walba ilaahay u tawajjaha subxaanahu wa ta'aala qul waxaa tiraahaa nabiyullaahi maxamed sallallahu alayhi wa sallam allahu ilaahay a'lamu ku cilmi badan bima labithuu nagaashiyahoodii ay nagaadeen masdariyan icraabna nagaashiyihii ay nagaadeen ama bimaa ayladiikii waqtigii ilaahay ayaa og labithuu ay nagaadeen fiihi waqtigaas dhexdiisa ay ku nagaadeen waqtigii ay nagaadeen ilaaha yaqaana oo ilaahayna subxaanahu wa tacaala hadduusan sheegi lahayn cid sheegteen ma jirto xilliga ay ku nagaadeen godkaas asxaabulkahfi rabbiyaa iftiimiye subxaanahu wa tacaala maxaa yeelay lahu ilaahay wuxuu iska leeyahay qaybu samaawaati waalardi samaawaadka iyo ardada waxa ku maqan oo bini aadamku aysan arki karin ilaaha iskale cilmigooda absir bihi ilaahay maxaa aragti badiyey wa asmic ilaahay maxaa maqal badiyey ilaahay aragtidiisu cajaa'ib badana maqalka ilaahay cajaa'ib badana maa lahum dadka uma sugnaanin min duunihi ilaahay sokadiisa min weliyin ruux arrinkooda tawaliye oo ilaahay ka sokeeya walaa yushriku ilaahay lama wadaajiyo fii xukmihi axadan xukunkiisana ilaahay qof shariig ugama dhigo oo wax ila xukun qadahaya qadarta ila samee xukunka tashriicigaahoo diinta ila deji ila maamul cidna ilaahay ma dhahayo subxaanahu wa tacaala watlu aqri maa qur'aankii aqri qur'aankaasoo uuxiya ilayka xaggaaga loo soo waxyooday oo min kitaabi rabbika ah rabbigaa kitaabkiisii ah aqri oo ku cibaadayso laa mubadila wax bedela ma jiraan likelimaatihi ilaahay erayadiisa oo qur'aanka loola jeeda erayada ilaahay kelimaadka ilaahay wax bedela ma jiraan likelimaatihi waxaan ku tacallujinay ismulfaacilka mubadila laadaas khabarkeedana waad isaga soo qadaran iska soo qadaro laa mubadila wax bedeli kara ma jiraan likelimaatihi ilaahay erayadiisa wax bedeli karaahi ma jiraan walan tajida mana heli kartid min duunihi ilaahay ka sokow multaxadan makaanu magangal meel aad uga dhuumato ilaahay subxaanahu wa tacaala ood uga magan gasho oo ilaahay kaa badbaadin kartaahina ma jirto wasbir nafsaka naftaada ku xabis oo ku celi naftaada nabiyullaahi maxamed sallallahu calayhi wasalam maca alladiina kuwii la jiritaankoodii naftaada ku celi yadcuuna rabbahum rabbigood caabudaaya bilqadaati fi lqadaati aroorta dhexdeeda iyo walcashii galabtiiba cibaado ku jira maxay rabbigood u caabudaayaan yuriiduuna xaalay doonayaan wajhahu ilaahay wejigiisii yacni ilaahay radihiisaa loola jeeda ilaahay inuu ka raalli noqdo bisay rabbi u caabudaayaan aayaddan waxaa la yidhaha sabab nusuulkeeda waxay ahayd nimankii gaalada ahaa ayaa nabigeena sala allahu calayhi wasalam intay u yimaadeen ayay waxay xaqiraayaan dadkii asxaabu sufa ahaa asxaabu sufa ee fuqarada ahaa saboolka ahaa ayaa waxay leeyihiin annagu waan kula fariisan lahayne dadkaanan inaan la fariisanno ayaanu diidayna oo labiskoodu sidan uu yahay oo korkoodu iyo muuqaalkoodu uu sidan yahay oo sidan uusan u qurxoonayn dadkaasaan diidaynaa mooye mar walba waan kula fariisan lahayn waan kula shiri lahayn waxaa dhici karta wax badan haddaan kula fariisan lahayn inaan diinta islaamka qaadanno laakiin dadkan iska eri dadkan iska eri ilaahay marka subxaanahu wa tacaala aayaddan uu soo dejiyey uu ku ammaanaayo fuqaradii dadkii masaakiinta asxaabu sufa inaysan ahayn miisaanka ummadda la saarayo maalka iyo korweynida iyo qabweynida iyo quruxda muuqaalkeeda inaan miisaan uusan gelin laakiin waxa la miisaamayo ay tahay macnawiyaadka qofku xambaarsan yahay macnawiyaadka qofku xambaarsan yahay iimaanka iyo alla kacabsiga iyo diintaas taas bisuu ilaahay miisaan uu saaraa subxaanahu wa tacaala weligaa isdhaldhalaali weligaa qurux badnaa haddii aadan diintii aad nusqaanu ay kaaga jirto
midka ugu fooshax xunaa tahay dadka ilaahay agtiisa subhanahu wa ta'ala midka ugu liita tahay ilaahay agtiisa subhanahu wa ta'ala wa markii la fiiriyo miisaanka ilaahay subhanahu wa ta'ala ummada uu saaray wa kullu kasrin fa inna ad-din yajburuhu wa ma li kasri qanaati ad-din jubran wa irshaar wa kullu kasrin meel kasto ka jabantahay nusqaan uu kaaga jirto fa inna ad-din yajburuhu dinta ku kabays fal xumaw tabaadaad sisaha iska noqoto suuradaada labiskaagu sisaha noqdaan fa inna ad-din yajburuhu waxaasna waxa ku kabaya daacada rabbiga hadda dinaca daacada ka dhisantahay oo diinta aad ka dhisantahay diinta ku buuxinays qof wanaagsan oo ilaahay uu jecel yahay rabbi agtiisa aad ka tahay wama li kasri qanaati ad-diini jubraanu laakiin wuxuu yiri shaacirkan hadii diintu ay ka nusqaanto badduna kuma dhaqdo baddaasi kuma dhaqi karto ceebtaada ceebtaada wax ku kabi kara ma lahan واشدد يديك بحبل الله معتصما فإنه الحبل فإنه الركن إن خانتك أركانه واشدد يديك بحبل الله معتصما حرق إلهنا قعمها قفص فإنه الركن إن خانتك أركانه وتلك أن كاتغين وكوهي لنا يا قرآن كان إن خانتك أركانه تيررك كلاود اسكوها اللين جرتي هديكو خيانا قرابدي asxaabti aad isku halay jirtay markay godka kaga kala tagaan oo qabriga ay kaga kala tagaan xilliga aad ugu baahida badneyd waxa kuu soo gurmanaya waa amalkaagi saalix ah quraanka ugu horeeyo ee tiirkaas iska ilaaliyo ku dhig washdud yadayka bixablillaahi muctasima fa innahu ruknu in khaanatka arkaanu wayaa ayuha alcaalimu almardiyu siiratuhu abshir fa innaka bigayri lmaai rayaanu ويا أيها الجاهل لو أصبحت في لججي فإنك لا شك ما بينها ظمآن ويا أيها العالم المرضي سيرته قف كان دينت يقان ودغن كيس عبادتي سإلهي أكرر للنقضي أبشر بشاريس فإنك بغير الماء ريان بيلانا تسكى دركسنت هذا الرأسنت يقول لك هذه موفا يسن كو أولين ودركسنت غنياته إنما الغنى غنى النفس غنوه روى قلبك إيا قناعة إذا ما كنت ذا قلب قنوعي فأنت ومالك الدنيا سواء ويا أيها الجاهل لو أصبحت في لججي وعرنك الجاهل كاهو هداد كل حجرته موجده بيئة هداد لحد بالنس فإنك ما بينها من غير شك ظمآن موجدهاس بيها اه اوغو دخدودات كو اومنت يعني موجد النعمه هادات كو دخجرت مليون دير اتهي انتاسو دبا غورغا كو ككوبن ياهي دين لاان هاداتهي واد باهنتاي اوغو واد باهنتاي وان اومنتاي اوغو بس واصبر نفسك نفتاده كو حبس او كو عيلي نبي الله محمد صلى الله عليه وسلم مع الذين كوي معقود النفط هذا كحبس يدعون ربهم ربي قود عابدايا بالغداتي أرورتي في الغداتي بعضهم بمعنى في يوال عشي قلبتي ربي قود عابدايا يريدون حال أي الوجهدان ويدون يان وجهه إلهي وجهه سيدون يان ولا تعد عيناك اللبضة إن روضنا يسن كقدب عنهم عن الذين يدعون ربهم بالغداتي والعشي dadkaas galab iyo subax cibaadada ilaahay ku jira ikhlaasna ay ka tahay waliba ilaahay wajigiisa bis ikhlaas ay ka tahay dadkaas indhahaagu meel kale bay uusan u leexan ayaga la fariiso wadaalika nabiga sallallahu alayhi wasallam markii dadkaas asxaabu sufada aayadan markii soo degtay asxaabu sufada markuu arko wuxuu dhigi jiray nabiga sallallahu alayhi wasallam alxamdulillahi alladhi araani fi ummati من عاتبني الله في شأنهم وحمهد إسكالي أليه أمده إذا إغدح تسيي داد شأن يقود إلهي وعنانتي أوليه اللجوك نفتا ذا كحبس مالك لها آدن أيها أكفريسو إلهي أوليه سبحانه وتعالى دادك أمده إذا إلهي إغدح تسيي محايل إياه هيركاس قارسيي نبيك قارسيي صلى الله عليه وسلم أما أنت إنا يشان يساونا غشالي وحي عابده إن أسلامت بقى حدي عابده إن شاء الله dadka nabiga la leeyahay sallallahu alayhi wasallam lagu canaananayo
oo la leeyahay la joog oo meel kale indhaha guysan fiirinin nabiga ammaantaas gaarsiiyey sallallahu calayhi wa sallam. Turiidu walaa tacdu caynaaka labadaada indhood canhum dadkaasiisan ka gudbin. Turiidu xaal aad doonaysid ziinat alxayaati noloshan dhaldhalaalkeeda iyo quruxdeeda aad doonaysid. Noloshaasoo addunyaa ee liidnaashaha badan. Noloshan dhaldhalaalkeeda ha fiirin. Macaanida dadkan ay wataan iyo iimaanka iyo diinta ku qiimeeyo ku fiiri. Walaa tudic hana adeecin man ruuxa adeecin ruuxaasoo aqfalnaa aan moogaysiinay mooge aan ka dhignay qalbahu qalbigiisa aan moogaysiinay can dikrinaa waanadeenni inuu tixraaco qur'aankii qur'aankii tacaalimtiisii iyo towjiihaadkiisii inuu tixraaco qof qalbigiisiiba mooge aan ka dhignay qaflaba isaga jira rabbiba jiritaankiisii iyo aakhira jiritaankeedii iska moog dhaldhalaalkan adduunyadu ay siratay ruuxaasa adeecin watabaca hawaahu hawadiisan waxa naftiisu ay jeceshaana iska raacay wa kaana amruhu arrinkiisuna uu noqday furuutan xadgudub mujaawazatu lxad xuduudda ilaahay ka tallaabsaday subxaana wa tacaala waqul waxaa tidhaahaa alxaqu xaqu min rabbikum xaqu rabbigiin xaggiisuu ka ahaaday nimankan ku dhahayo asxaabtaada kala eri oo dadkan muuqaalkooda uusan wanaagsanayn meesha ka eri ku dhahaya sidan ku dhahaa la yidhi nabiga sallallahu salam mubaraka caleyh waxaad ku tidhaahaa alxaqu min rabbikum xaqaan xagga rabbigiinu ka ahaaday faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur qofkii doonana saaxada iimaanka ha soo galo beertan macaana iimaanka ha soo galo kii aan doonayna kufrigiisa iyo ciriirigiisa ha ku dhex jiro adinkan baa laydin danaynaa marka diinta laydinkugu yeeraayo saas ku dhahaa la yidhi bis haddaad iimaan rabtaanna soo gal naftiinnii haddaad wanaag la rabtaan haddaad khasaare rabtaanna kufrigiina qaato faman shaaa qofkii doona falyu'min ha rumeeyo waman shaaa qofkii doonana falyakfur ha gaaloobo in siday kale yihiin marka qofkii iimaanka qaata iyo kii gaalooba siday kale yihiin ilahay noo sheegay subxaana wa tacaala innaa anagu actadnaa lidaalimiina daalimiinta waxaan u diyaarinay naara naar naartaasoo axaata bihim dadkii ahlu naarka ahaa uu hareereeyey suraadiquhaa naartaas derbigeedii derbigeedii hareereeyey meel iftiina oo ay ka neefsanayaan ama inshiraax sabri ay ka helayaan ilaa qofka haddii meel haddii ku jirto dhibaato ah haddii xoogaa daaqada loo sameeyo dad meelaha ka fiirfiirsan karto iftiinka ay ka heli karto xoogaa yaroo tanafus ay heli lahayd ay ku neefsato tanafuskii loo diiday waa lagu xiray meesha waa lagu xiray wain yastakiisuu haddii ay gargaar dalbaanna oo yidhahaan waan haraadnay yugaasuu waa loo gargaaraa bimaa-in biyo ayaa loogu gargaaraa biyahaasoo kalmuhli uruga la mida ama haraadiga la mida muhliga waxaa la yidhaha saliidda oo kale markii weelka laga shubo waxa wasakhda ahe weelka caagga salka uga hara wax walba waxa nadiifka markii la daadiyo wasakhda shay kasta salka ku harta kaasaa luqada waxaa la yidhaha muhli marka ulajeedada waxa weye biyo nadiifa macdayaan biyo muhligaas la mida wasakhdaas weel ku harartay la mid a kaasaa la siinaa muhligaasaa loogu gargaaraa oo sharaab looga dhigaa muhligaasoo ama maayga ka sifee biyahaas oo muhliga la mid oo yashwii solah alwujuuha wejiyaalkoodii solah wejigii waa shiilma hilib la shiilay oo kaluu noqona markay yacni isleeyihiin wejiga usoo dhaweeye wejiga usoo dhaweeye marka weliba waxaasi waa carun wayusqaa min maa-in sadiidin yatajaracuhu walaa yakaadu yusiiquhu wayatiihi almowtu min kulli makaan wamaa huwa bimayit wamin waraa'ihi cadaabun qaliid weligiisna naftu ka bixi mayso halkaasu ku jira biyahaasoo yashwii solah oo duba alwujuuha wejiyaalka ka guba si caloosha loo geyn markii hore wejiga solay markaa usoo dhaweyso oo wejigoodii ka gubay acadana allahu min dalika ilah naga badbaadiy subxaana wa tacaala bi'sa waxaa baas lahaaday asharaabu cabitaan ayaa baas lahaaday cabitaankoodii wey waxa yacni la haydaarinaayo oo la eedaynaayo waa cabitaankii ahlu naarka wasaa'at way baas lahaatay naartu murtafaqan min murtafaqin
makaanu dhimriyaysi meel lagu dhimriyeesto oo lagu nasto meesha ugu xun wey. Hadda mutafaq meesha maba jiro, irtifaaqna naaru jahannama walciyaadu billaahi ma jiree. Waxaa loo keenay mushaakala erayga soo socda waxasunat murtafaqa iyo wasaa'at murtafaqa waa mushaakala loo keenay. Maana iyada naaru jahannama walciyaadu billaahi irtifaaq ma yaalaba, nasina iyo wax lagu dhimristo meesha ma yaale, liajli lmushaakala loo keenay. Waa nooc balaaqada ka mida mushaakalada. Wasaa'at way baas lahaatay jahannamo, murtafaqan min murtafaq, makaanu dhimriyays meel lagu dhimriyeysto lagu nasto meesha ugu dulleysan. Inna aladiina, kuwaasi waa kuwii qaatay dariiqa yani kufriga. Inna aladiina, kuwii aamanuu ilaahay rumeeyey wacamiluu saalixaati, acmaasha wanaagsanna camal faray. Innaa anagu laa nudiicu, ma dayacno ajra man, duul ajirkooda anagu ma dayacnee. Mankaasoo axsana wanaajiyey camalan, camalkiisa wanaajiyey ma dayacnee. Ulaa'ika, kuwaas camalka wanaagsan sameeyey. Lahum, waxay leeyihiin jannaatu cadnin, nagaashiyaha jannooyinkooday leeyihiin. Tajri, waxaa qulqulaya min tahti ashjaarihim wa qusuurihim, sarahooda iyo geedahooda hoostooda waxaa qulqulaya alanhaaru, wabiyaal. Yuxallawna, intaas waxaa dheeraad u ah, waa la qurxiyaa. Fiihaa, jannooyinka dhexdooda waa lagu qurxiyaa mu'miniintii. Min asaawira, jijimo ayaa lagu qurxiyaa. Jijimahaasoo min dahabin, dahaba rag iyo dumarba dahabkaasay qaadanaya. Axkaamu takliif waxay ku hartay adduunyada. Dahabka marka la leeyahay ragu xaaraam ka yahay, waa adduunyada marka la joogo. Ama jannada waa xalaal, rag iyo dumarba waa saasaa lagu qurxin. Yuxallawna, waa la qurxiyaa ahluljannihi, fiihaa jannada gudaheeda waxaa lagu qurxiyaa min asaawira, jijimo. Jijimahaasoo min dahabin, dahab ah. Wayalbasuuna, way labistaan thiyaaban, dhar ayay labistaan ahluljannihi, dharkaasoo khudran cagaaran, dharkaasoo min sundusin xariirta jilacsan, iyo wa istabraqin xariirta adag ah. Nocnooc xariirta iyo laba nooc oo loo labisa, dharkaas cagaaran ay labisanayaan. Jijimihii waa dahab. Intaas waxaa u dheeraada, mutakiina xaalayhiin, kuwa xusulaysanaya, fiihaa jannadaas gudaheeda, calal araa'iki, sareerihii korkoodii ku xusulaysanaya. Waa jamcu ariika, ariika araa'ik lagu jamciyey. Ariikada asal ahaan waxay ahaan jirtay qofka markuu caruus yahay oo kale, oo aroos uu yahay, xilliga carabta waxay aqoon jireen, ilaa haddana way yaqaanaan. Qofka markuu aroos yahay oo kale, qolka markuu ku dhex jiro ayaa waxaa looga sameynaa bahal mara qurxoon oo sidii teenda oo kale, qorka dhexdiisii sariiraa loo dhigi. Marka maradaas qurxoon oo gandoobkaa lagu wareejinayo waxay leedahay gelisman. Qofka markuu qolka soo galo, ma waxaa leeyahay qofka arooska, miyaad rabtaa inaad aragtid, yacni sidii madaxa laga dhigo oo kale, waa la qarina, fadhamada laga furaa, waa kana aragaa lili meeshan ku jira qofka. Ariikada yacni asal ahaan saaseed carabtana way isticmaali jireen, ilaa yoomina hadana way isticmaalaan. Marka meelahaas cajaa'ibta leh ay xusulka iska saartaan, ku xusulaystaan gudaheed jannadii iyagoo ku dhex jira. Nicma sawaabu abaalmarina, abaalmaris ayaa nicmo lahaaday cajaa'ibta ilaahay subxaanahu watacaala uu ku abaalmariyey. Waxaa sunad jannadaasi way wanaagsanaatay, murtafaqan murtafaq, makaanu dhimriyeysi meel lagu nasto, lagu raaxaysto meesha ugu qaalisan. Allah subxaanahu watacaala aadam wajal.